iyo daacadnimada ay ku soo shaqeeyeen waan uga mahadcelinaynaa annaguna mas'uuliyadda iyo xilka aanu maanta qaadnay oo xil culus ah waxaanu ilaahayna ka rajaynaynaa annaguna aanu naftayada aanu rabnaa inaanu ku adkayno inaanu siday ahayd uga soo baxno haddii lahaydno waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo nagu aaminay noona dhiibay xilkan aad iyo aadka u culus waan uga mahadcelinaynaa mas-uuliyadda weyn oo ayna saareen waxaan jecel lahay annagoo fulinaynaa siyaasadda dowladda oo shalay lagu soo bandhigay baarlamaanka Puntland hortiisa isla markaas haddana inaanu fikradaha maskaxda ku gaaxsan howlwadeennada wasaaradda khubarada wasaaradda iyo madaxda cusub oo aan aniguna ka mid ahay iyo dhakhtarka oo wasiir ku-xigeen ah oo nin khibrad dheer u leh shaqada wasaaradda iyo wasiir dowladaha oo isaguna horena u soo shaqeeyay haddana shaqada aan doonayno aan jecelahay inuu mataqaanaa meel fiican aan ka wada qabanno ballantayadu waxa ay tahay dhammaanteen reer xanaanada xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha shaqaaladaheeda iyo mas-uuliyiinteeda oo ugu horreeyo agaasimaha guud agaasimayaasha waaxyaha shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ballanteennu waxay tahay inaynu dhammaanteen si wada jir u wada shaqayno oo isku duubni leh oo midnima leh oo niyad sami leh oo aynu dareen midag wada shaqayno haddii lahaydmo oo maskaxda la tuujiyo haddii lahaydmo waxaan jeclahay inaynu dhowr waxyaalood oo hortabin leh aan halkan mataqaanaa ka xuso waanu doonayno annaga oo ka soo dheeganay qayb ka mid ah barnaamijka horumarinta dalka oo shalay la soo bandhigay iyo waxyaalaha anagu aanu isleenahay baahi badan baa loo qabaa waxyaalaha aanu hadda isleenahay aad marka ugu horeysaba ku dhaqaaqdeen waxaa ka mid ah horumarinta xoolaha Puntland xoolaha Puntland waxa weeye waa lafdhabarta dhaqaalaha loona baahan yahay inaynu si hufan oo karti iyo dadniba ku jirto iyo xeel dheeri inaynu uga shaqeyno sidii horumarin iyo wanaag loogu samayn lahaa xoolaheena waxaa kaloo aan insha allahu tacaala samayn doonaa tayeynta shaqaalaha in capacity building shaqaalaha aad loo xoojiyo in xuquuqdooda la raadiyo la ilaaliyo in dhammaan xarunta iyo gobollada iyo degmooyinka dhammaantood inay noqdaan jayl isku xiran oo wada shaqeeya oo mataqaanaa si fiican isula jaanqaada haddii ilaahay idmo waxaan rabnaa haddii ilaahay idmo iyadana inaan horumarino ilaha dhaqaalaha ee wasaaradda inaan ila fiican oo kalena samayno kuwii jirayna